السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتي نقالقة سيتيهين مفي عنتيهين من نبض قبتين إلهي إذن كيسو ويدي رجينا ملقستو أدونك كجوكتان قير إيه فرحاد لسود دوذا أخيار تشرفت له وماموانا إيه مركلة إيه جنال كيني ماموانو إيه ساحي بذا قالقة سودوازا خير إيه فرحة لسودوازا سكسو نقط كله ناكسن سؤاله بان دحقلينا جوابه دي ضبيب إيه دادال الله بركايو الله بركايو بروغرام كا سؤاله سوي بذينهين كرالي هذا انت آنا أسو جواب وصاعد والب سؤاش إيوي ديني يسو سؤاله نوي اسكو دحجران دات كاي دغيستو خير الله إدسيو كومن كي نقران كفيريا ودعي سين ودي سلانتين وإحشمي سين خير الله إزي وإسي صاحب سناي إي سو دوادة خير يفرح لسو دوادة الله نبرك يا دمان والكما إذي ليه نسو ومهيم وحي مهيم وتاولا لها دنتو ذا لتعالى يو جعل إني نلول سميستان لكن ولي ولي وحن باهر تاغن قال هذا ابن آدم ور لغا ما واي هو لغا ما واي حكت لغا ما واي حق ربي و خربا لغا هلاي سو دواد ويلكم امورانا الله سقرى ادعيست امورها و نو ود دعيه امورته الهي نو سهلو هي ولا شا وحل ذا ما موانو وحانا يقف رون قبر د رون انا هي ما موي ارمها اكا هذا شا اي هيستو عاد قلقل مرة بين نفتي ذكر دا دعينا إيغا تاكتاي لقدر ردو أفكو وار دو دوبين أنا غنوا صور دو دوبين وكسو عرالي أي غنوا إي صور دو دوبين سؤاشي أن كم بقلينا كما أنا فرحين وما ذا حبرنا هاي واسكها ساوتكي شكان سيجينا ده نيوال بحو كله ولا لميات دالي كرتاه إلا هيبا أغدشين حك ربيه جرتاه aniga oo ilaahay ma dhali kartaa dhal ayaan heh oo iri ilaahu aqliga iyo maskaxda iyo garaadka ha iga raacin inaan dhahaa salaad walbaan ilaahay daa ilaahayo rabbiyo saan ilmo ugu baahanay adaa qiyaasi karee iimaanka iyo adkee ninkii aan la hadlo oon shukaanse isiraadana wuxuu ku leeyahay ma dhali karaysaa weli walaalay haddaan xataa nolol samaysa lahayn waxaan dareemay marka maamoy dhalinu dhabankay ku taalaaye inay nimankii dhalintaas qiyaasayaan qeyrkay inay dhali karaynin ilaahay inuu siinaa moogi inaan ka baxayaba da-da lagu dhalo marka guurkiina interestii uu iska noqday dabcan ragga iyo xaggooda iyo xagga dumarkaba qofaan haddana kuugu jirin hadda lama dabagalo marka maxaa sameeyaa sideen u abroach gareeya ama aan u abbaaraa oon runta u sheega anigu baqdin baaba ii bilaabato qofkaas haddaan ku iraa ma dhali karin waa dembi oo ilaahayba og waxaan dhali karay waxaana dhali karin dhiiggan haddaan micnihiisa fahmo dheefuu la maqan yahay allaha keenay awri waa ku dhaba jira maama niyadda noo soo dhis anigii intay ilemade marka hadallada qaar dhegayso horta calooshay xanuunto waa niyad jabaah waa niyad maaragtay naxaah wallaahi waa ciil sabood la-aantaasu lama ammaanin annaga dumarka dhexdeena inaan isi saboodnana allaha nookaso meeshan waa meel dhiirigelin akhyaarta sharafta leh gabdhaha raba inay dhiirigelinta helaanna waa idin siiyey nambaro aad ku nafistaan oo su-aalihiina igu weydiisaan anna intuu ilaahay iga garadsiiyey aan idinkaga soo jawaabo waxaa dhulka ka soo baxay dheefu la taalaa hadalkaas macaan qalbigoo daaweeya ilaahay idankiisa ducada qalbigay daaweysaa dulqaadka iyo xasilkana nasiibaa lagu helay allaha noo siyaadiyo marka meeshaan waa meel waano waa meel saaxiib waa meel duco allaha ka yeelo ii soo dhawaado khayr iyo farxad la soo dhawaada walaashaa waxay ay ka tabanayso nolosha laga yaabay inay gabaray saameysay ee nala fadhido ama qofay beri saameyn karayso maanta haddaad da-daada ku caawiyeyso oodan hore ilaahay ha ku siiyey aadan nolol u raadsan oodan guur u raadsan waxaa dhici karayso beri iyadoo wax kaloo lagugu liido lahaynin in da-daa lagugu liido oo lagu yiraahdo horta aan wada hadalna ma xulmee
walaal aan wali ni daalan baan ahay reer iyo nolol inaan samaystaan rabi lahaa. Adiguna qof maasha allah da-dadeedu u roontaha tahay ka waran. Waxa marka la isweydiinaha waa caado meeshaa. Horta caado keligeed laguma dhalo, boqolaala ma kumanaana caado haysto haddana aan curan karaynin, wadaadna u joogaa. Caado keligeed laguma dhalo, caadadii baaba naftirkeeda iswaawaasho cayn kala noqoto. Marka ilaahay baa ilmaha bixiyo, ilmaha farxaddaas iyo ducadaas iyo jirkaasoo wax u dheeli tiran yihiin, iyo gabar sawjkeedu jecel yahay oo khayrku la jecel yahay oo ducada ku kabaayo oo dadaalka iyo dulqaadkaba saas ula dul taagan yahaa la rabaa. Maanta hadda dhiigga bil walba kugu dhacaayo, ilmana kuu guntamaynin, hadda dhiig keligiis muxuu taraa? Khayr allah idin siiya, dhiig keligiis wax ma taro. Dhiiggoo kugu dhacaayo tubooyinka ku xirnaa karaan oo dhaqtarro iyo wax loo baahan karaa iyo isla tacaal. Dhiiggoo kugu dhacaayo ugxaantaadu xagga daciifka fadhin kartaa. Soomaali khayr allah siiya hawsha in hoos loo galaa fiican. Yaa ayagaa dhihi jiray gacmo geli jir hoosaa loo dhaqaaya, hawsheen hoos loo dhaqaa roon. Marka laakiin marka koowaad waa runoo dhiiggu waa muftaaxii rajada. Hadoonaba kugu dhacaynin, adigii baaba afka dhuudhuubaaya maxaad ka sugaysaa wadaadkaaga? Gabarow dhiig ku dhacaayo ayay waxay ka fishaan ilmo, dhiiggaase ilaashadaan Soomaali. Dhibic dhiigga hadday waayaan, waxay ku leeyihiin Soomaali meesha maxay ku haysaa? Marka dhiiggaasi iska ilaashadaan. Laakiin haddii hoos loo galo hawshu, hawshu hormoon qurxanay rabtaa, gabar habiyadahay rabtaa oo gurigeeda ku maqsuudsan haddehe. Marka wuxuu dhiiggaaga la maqan yahay waxba laga yaabaa, habar yar gabdhaha ay dhegaysta oo khayr allah idin siiye. Haddaad madax bannaan tahay, ninna kuu joogin, nafaqana aadan cunin, dhiiggan waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo waa sugah, xarakaadka intay ka bilaabmaanaan sugah. Ila garaacdo hawsha diirka kama qaadi karee. Khayr allah idinsiiye. Marka gabadhii maqsuuda korkeeday ka muuqataa, ninkii baariyana dushiisay ka muuqataa. Wadahadalku waa muhiim, dhiirigelintu waa muhiim, allah sahlee nafaqadu waa muhiim, ducada allah soo birbiriyo soo duxiye waa muhiim. Marka wuxuu tacabaa ku jiro, waa qiyaasi karaa gabar ninka ay la sheekaysanaysaba oo interview oo halkaa ula soo fariistay itixaan su-aalo ad adag. Dadkuna waa sii qalbi nugul yihiine. Dadka qaar marka lagu dhaho horta dhiigga ma heshaa, aada u malaysa wadnihii binu caloosha dhex galay bam, haana ma dhihi kartid, oo hadda maalin walba ma haysatid iyo bil walba kuguma dhaco, mayana ma dhihi kartid oo jirkaaga wuxuu u dhiig baaqiyay ma ogid. Marka allah noo kaalmeeyo gabdho, adduunka sabar uu ku taagan yahay. Markii afka laga dhaho kelimada sabarka ama samirka waa easy, waa just a word, laakiin miininkeeda markii la dhexgala ama micnaheeda waa hard. Gabar walbo madax bannaan, ilaahay sawj khayr qabo ee kuu baariya, ee waxba kaa reebanayn, allah kuu sahlo. Aamiin dhaha, ilaahayna u aqbala intii madax bannaan. Intii xaasana ilaahay idiin soo jeediyo sawjkiina, xooggiisana allaha u furo, adigana qalbiga allah kuu furo, laba qof oo isku tiirsan allah idinka dhigo. Waa dareemaa hadalladaad ii reebtaan bresharkay keeni karaya. Mararka qaar markaa hadlaysaan oo hadalka ii reebaysaan, emotionka ama dareemuhu waa dareeraa. Gabdhaha qaar hadalkaa ku dhago, maalin dhaweeyta gabar aan isdhahayo way dhigtay telefoonka, laakiin waa iska shib malaha gabadha headphoneka ugu jiro ama xariga dhagahaaba ka hadlaysan. Daqiiqad markay sii aamusan, anoo raba inaan iska tuuro warkeedii ka tago, ayay hal mar tiri iga raalli oo maamuwaano ilaanba oo hinay u dhaqaaqday luuqay gashay fiiqdaasay gurtay. Marka waxaasoo cilada oo cabsiya oo isciilbida waa wax jiro. Maanta dadan adigu ooyeyni gabar kale ooyeyso, maanta dadan adigu qusliin gabar kale qusliyso, dadan adigu dhalayn midaa dhalayso. Mararka qaarkood hadanaan anagu dhimanayn qofaa dhimanaa, qofaa dhoofa haddaan anagu dhoofayn, qofaa la fura haddaan nala furayn, qofaa la aroosa haddaan nala aroosaynin. Marka ilaahay baa nolosha bixiyay, wuxuu waa calaf, cimriguna waa socdaa, allahna asturo. Marka habar yar macaane oo habar yar yaal macaano, khayr allah idin siiye. Nolosha sabr ay rabtaa, insha allah meeshan waa meel dhiirigelin. Nolosha u sabra, haddii lagu qabo waa sabar, haddaan lagu qabin waa sabar. Maxaan sheegaay gabdhaha qaar ku leeyihiin
ninkan sheekaysana cagta dhulka igu garaacayo dhahayo ii sheeg warka, haddaadan ilmo dhali karaynin hay dhibineh, qarashma babixi kara maalin kasta eh. Marka see la yeelaya amuurta kheyr allah ka dhigo, waxaan isku dayaa caawina idin imaada si toosi si laifa, haddaan imaan waayana iga raali ahaada. Hala sabro, hala sabro, midda kale gabdho cidi kuma wadwadi karto, adigays wad wad. Waxaad samaysaa naftaada hagarta ka daa oo dhagarta ka daa oo naxtinta ka daa oo shooga ka daa. Qofkan markuu hadal ku yiraahdo waa run adoo qofkii jeclaaday oo niyeystay oo raba inaad guursatid, hadduu hadal kugu duro hadalkii ninkina waad rabtaa, hadalkiina waad ka baqani, talaa isku ooganto. Marka bal tartiibtaada ilaahay intaad talada u dhiibato, iskuna day in inaadan qalbiga weli wada siinin inaad hadalka ku kala garbaxdaan marka hore, waayo waxbaa kuu dhowrsan moogtahay. Fakta horoo ninku qalbigaagu gelin haddaa ku tira warsaasi saasi wax u jiraani, haddaad rabtana welcome, haddii kalena inaad ero yaan lays dhibin, ilaaha wax bixiya, soo dhawaaw, barasho wanaagsan. Kalsooni saaxib gurigaagaad ku joogi, laakiin marka sheekadu noqotay guurkiina qarka u saaran yahay, interviewgiina waa adkaaday, ilaahay baa wax bixiya, waad ku gariiri arrinkaas, soo maaha. Marka adinkuna ogaada qofay shaqo u socotaa tihiin, dabiibaa kuu socdo, farxadaa kuu socoto, nafaqaa kuu socoto. Ninkan hadduu yahay nin beri kula sii riixaayo hawshaad waddo oo dhinaciisana kasoo riixaayo, asba lama ogo wuxuu qaba eeyownan adigu dhiigaaga ceyrsanine, then waa welcome, waa welcome. Ilaahay waxa iskugu keena dar oo ilmaha iskugu keena dar oo calafkiina ha wanaajiyo. Marka qofku waa inuuna ku boodin, ilmo ma dhali kartaa, ilmaha maaha dukaanka wax laga soo qaadaa, ilmaha waa wuxuu ilaahay labada qofood ka sarifo. Please, qofkan soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuunan aqoonin xasil noqo, oo inuunan aqoonin gabadha ha ka nixinin, oo inuunan aqoonin qaabka dumarka loola hadlo. Dumarka waa la sii dejiya oo loo roonaado oo laga farxiya oo loo naxariistaay, lagama waalo, lama yiraahdo ma dhali kartaa, maxaan dhalaa dhiiggiiba ma araganyaantaani, laga yaaba ina dhiiglaan ku hayso, laga yaaba ina nafaqalaan ku hayso, maxaan ka naqaanaa waxa jirkeena ka dhiman. Marka gabdhaha qaarka aad u dareema arrimaha inay ku adag yihiin amaba iska dhaadhiciya dhiigba ma haya, maxaa ninka guursana, ninka da farxad kalaad ka heli kartaa, weheelaad ka helaysaa, rajadoo dhan baaba iska qurxanaata marka guurka kheyrka qaba la helo. Marka u sheeg waxaa ku tiraa walaalow kaan ku nasala, haddaad tahayna walaalow soo dhawow, haddaad i warwareerin doontana haddaba joog, hadda gurigiina joogo, meelaha degantaayo qolalkaagiro singalka iska fadhi, ana meeshayda, macsalaama, ha ka baqanin runta. Way biritoole markay sheekada kugu adkaato adiga unbaa cirka ku lisaayo, because adigay kugu adkaanaysaa, anigu kuma ogi. Markaan soo galay qadkan waxaan arkay dad wada calaacalaa, markaasaan ogaado in yarna aad iiga sheegta noloshaada wax allaala, waxaad qiso u marayso, ood cidlo u marayso, ood naxtin u marayso, ood ciil u marayso, ood dharar u marayso, ood oohin u marayso, ma ani ku ogah, ilaaha ku ogee, ilaahay gacmaha u horso. Horumarka idinla jeclahay, wanaagga idinla jeclahay, farxadda idinla jeclahay, intaan helay labalaabkeedii ka badanaan idinla jeclahay, laakiin ogaada easy laguma helo, saaxiib easy laguma helo. Gabdhaha su-aalaha qaar ay weydiiyaan haddaan idinkaga soo sheekeeyo, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad oysaan oo tiraahdo alla anna waan arkay arrinkaasoo kale, alla anna waa arkay, ama waa macquul, waa wax dhici karo. Way dadku way kala leexdaan, dadku way kala dooqsadaan, dadku way isdiidaan, dadku way isdamqaan, dadku way is-eedeeyaan. Marka waxaasoo arrin ayaa madmadowgeeda kuu ifinaayo. Waxyaabaha qaar oo layskaga tago adigu nolol maalmeedaad u aragtaa, wax nolosha kamid oo maalintaada caadi, dadka qaarna intayagoo fiirana kuley aah, saas ba hadduu qofkaana u hadlo iguma ogid, saas ba hadday u dhaqanto iguma ogid, saas ba hadduu u dhaqmo iguma ogid. Adigoo aanan cillad lahayna inta cillad laguu yeelaa, cillad laguu yeelaa lagaaga dhaqaaqaya, maxaa u malaynaysaa cilladii oo muuqataba hadday naga muuqato. Marka ibni aadanka ka fiirsaa lagu leeyahay waxa ka imaanayo. Marka insha allahu kheyr niyada dhista, ilaahay barya, meeshan waa meel dhiirigelin, qof kastoo fadhiyo cajaladii kuusoo dhacdaba maama dhegayso, hadday ku anficine qof unbay anfacdaaye, waa kukaas haddaad si boodi karta, si boo suulka kor ugu taag, haddaadan awoodina dhib male dhegeysi wanaagsan, adigu u naftaada insha allah dhiirigelin hel.
waxaa la yidhi qoragii la tuuray qajaftiisa lagama naxo, kelmadda aad adiga ku hadashay yayna dib naxtin kuugu noqonin. Haddaad tahay insha allah gabar madax bannaan ee guurdoona, waa inaad si boodaa guurdoonnimadaada. Ninkii calaf kugu lahaa ku helaayo, ninkii ku dhaqan karaana ku dhaqi doono, ninka ilaahay kuu qoraadna heli doontaa. Nin aan weli nikax kugu dhicin ha u nixin, ilaa maba kugu dhicin nikaxo sowjkaagii muu noqonin. Waa inaad tidhaa walaalo, hadde maanta hee laba qof oo ilaahay isku baneeyo isku xalaala ma nihine, hadallada qaarkood yayna kaa soo bixin. Ilaa waa waxa dadaala cood ii raacanayso marka lagu yiraahdo ma dhali kartaa, ninkaan u dhali karaba haddou joogin dhiiggayga buu iska dhaqaaqi karaa duu doono soma. Ha hadda waa information adduunka dhan soma, waa run. Aniguba saasaan u hadli lahaa. Maanta dee ciladii haysata guurdoonna aanahay, waa u sheegan ku lahaa walaalo dhiiggu ma saxno, wax ku dhaca anigu ma aqaano. Marka weli waxaan wadwadaa hagaajintiisii, allaahay la garab galo, ducadaygu soo kab. Arrimaha guurkana waa kala labo, adoo ii qabow dhiiggu iska dhaqaaqi karaa, maxaad sameyni markaa? Dhiigaa kaa dhaqaaqee idhaaf maad leedahay ama ku kala tegeynaa? Waxaa soo kale waa laga fiican yahay, dhiiggana ilaahay baa bixiyo, noloshana ilaahay baa bixiyo, ilmuhuna ilaahay baa bixiyo. Boqolaalaa dhiig ku dhacaa ilmana haynini, waa dhiigga haysaana ma ilmo dhalaan? Qofka waxaa laga yaaba inaad ka garaad sarreyso, inaad ka waayo aragsantahay. Haddana jirkaagu waa jir haween, qaabku u shaqeeyo adigayba barashadiisa kuu socotaa. Maxaad u malaynay nin aana waxba ka aqoonin dhiiggeenni, hormoonkeenni, iyo jacaylka qalbigeenna ka buuxa, iyo howlaheenna, iyo da'da naga dhammaatoon aada u jecelnahay inaynu waqtigu naga khasaarin? Muxuu ku og yahay nin? Waxba kama ogo. Ninka nin ugu waaye aragsan hadduu doono soomaali la shaqeeya ama dhaqtara ama waaye araga, waxaa laga yaaba inuu gabar u garaabo tow dhalay iyo tii la dhalatay tow qaba iyo tu kalaba. Laakiin nin maskiin ahoo lagu yiri iska ilaali, gabdhahan dhiigga ku dhicin ilmo ma dhalaane, oo intuu kelmad daayar dhegta kasoo shabtay hadda u maleeya inuu itixaanka ugu weyne adduunkaba kaaga qaaday. Saas dhiigaga qaar waxay la maqan yihiin farxad la-aanta, oo nasasho la-aanta, oo nafaqo la-aanta, oo jimicsi la-aanta. Yaa u sheegaya asiga, adigana yaa kuu sheegaa? Khayr allah ku siiya meeshaan. Haddaad jeclaatay soo dhowow, jacaylkaaga muuji, komanka ku muuji, niyadaadana jacayl u muuji. ilaa ahaygii ku qalqayna gacmaha u horso, garabkiina allah gal. Anigu waa iga talo talawaatii ilaahay, qof ibni aadan niyadaada inuu ku dheelo ha u ogolaanin. adigii baaba kaa canaanin ku dhaabar niyadda haiska jibina kor isku soo qaada, ma qof kalaanu ogolnaa inuu niyadda kaa jibiyo? Waa may waa kasii biibay. I love you so much. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. ilaahay waxaa inoo wada weydiinaa dhammaan khayr. qof walba wuxuu qaba moogii, qof walba wuxuu qaba khayr, allaha ka dhigo. aamiin ya rabbi. gabadheena calaf doonka calafkaaga ilaahay kaaga dhiga, midaad ku ceeshto ood caafimaad ku hesho oo farxad ku hesho oo reyn reyn iyo owlaadba aad ku hesho. gurigaada gurinagi allaha kaaga dhigo. ninkan kuu qornayna lama helaayo, kelmad kaa dadabtayaa iyo waqti kaa dadbayaa iyo dhul dheer kaa jirayaba calaf ninaada ku lahayn habeen la ceeshi maysid. ee haddow ninku isku kaa wareeyo calafaan jirine caloosha xiree, waxaa tidhaa next ka kalow soo soco, adna sii socodhayna adeer idhaaf. nin yahowda itixaanka caada aan hayninba, anigiiyaan hayni asaa raadinaya. allaha sahla dhacaadada. cafi caafimaad. i love you so much. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.